اللهم صل على سيدنا محمد. عودة أسود عودة أسير ك وصافين تعب الرحمن يرسو يعني جبرتو فايل كيو نوكا ويا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصل الله ودنا فايل كان يشي كي يكيس يهرم كسب شنبض الصومالية إن وحن ربع استمر كهرة أمد الصومالية دنا وحن قيديو بارستي أن ودي وحن الله الله وأن لحريري وأن بارس ودري دمان حبسية الدولة ده madaxdoodii la xiriiray ee saraakiisha suldaanka Soomaaliya la xiriiray meel walba aan galay ugu dambeyn waxaan idin xaqiijinayaa Cabdikariin Sheekh Muuse oo loo yaqaan qalbi dhagax oo ah nin u dhashay qabiilka la yiraahdo Ogaadeen gaar ahaan Makaahiil Ismaaciil Gumcalle ku dhashay Muqdisho 17 sano ka hor كمدة هاسرة كيشة سرة إذا كحوق ذلك الصوماليات إثيوبيا دجال كلا جلي أما كقريب قعدت دجال كي 77 إن كل سجال بقول سجاش يصير حد يكون بيري جب هدا متقع أن جبني مدون كأجاديني أورلف إن لودي بي إثيوبيا أو لقى إثيوبيا ونكون حرين هاي إثيوبيا مو أقول نولي هاي إن الدلي وها سجار لوجي sargaalkaas oo hadda lagu haya dhulka ee Tigray ee degan ayaa lagu haya waxaana sayxay jibtaankiisa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo wuxuuna ku sheegay oo uu yiri waxaan u dhiibay heshiis aan la galay Ethiopia ayaa waxa uu dhigaya in qof kasta oo Soomaaliya dinbi ka gasho Ethiopia joogto loo soo dhiibo Soomaaliya qof kasta oo Ethiopia dinbi ka gasho ama ay raadinaysana loo soo dhiibo waa ayaan daro waa nasiib daro waa ninkii aan lahayn ama sheeganayay inuu yahay wadani Soomaaliyeed waa ninkii wadooyinka loo tubnaa waa ninkii loo dhibtooday ee loo ooyay waa ninkii qof kasta oo Soomaaliya ee qalbigiisa gasho rajo ah in Soomaali ay heshay hoggaamiye madaxweyne cadaalada go'aanka waxaa la qaatay oo dinbiga kula lug leh taliyaha nabad sugida iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdulla Xasan Baluulshe waxa dambiga kula jira oo ninka dhibidisa la og Ra'iisul Wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin la yiraahdo Solomon ayaa ninka qaaday iyo Jamaaluddin la yiraahdo oo karin la ah oo safiirta Ethiopia u fadhiya ninkii waa la dhiibay Soomaaliya waa ka waxa weeye waa maalmo madow waxay ka darantahay xanuun kasto oo la maqlo ee ninkii Muqdisho ku dhashay laga dhiiba caasimadii Ethiopia ay nooga dhashay todobaad la tokun oo qof ay naga dishay Ethiopia ee aanu ahayn dibanaha ee aanu ahayn agoonta ee aanu ahayn gablanta magaaladeeni ay Ethiopiaanka noogu yimaadeen oo garaaceen ee qoriga xaaladisa looga saaray in Ethiopia maanta ku soo laabato oo ay maanta tiraahdo dawlad Soomaaliyeed oo federaal ah ma taqaana inay tiraahdo nin gobnimo doona oo xurriyadda aan harsanayno ka qayb qaatay oo naftiisa u huray oo ubadkiisa u hilmaamay inay tiraahdo hadna loo soo dhiibo oo loo dhiibo oo waliba nin madaxweynihii Soomaaliya oo ogolaado waa madaxweynihii ugu horeeyay taariikhda ku qoray horta
maxamed cabdullahi farmaajo waa madaxweynihii ugu horreeyey ee muwaadin soomaaliya u dhiiba cadowga etoobiya. waxaad og tihiin muddadu waxa sheekh maxamuud joogay 4 nin oo onlaf ah ayaa xabsiga ku xiraa, anigaa ka hadlay, 4 tiba waa la soo daayay, etoobiyan looma dhiibin, waa laga diiday. marka haddaad xabsiga lagu haystay inuu jijiga tegay oo dadkii ku xiraa jeel ogaadeen dushooda uu ku dhaanteeyey, ka daro dibi dhal, waxaa yimid nin dadkii noolaa ee halgamaa ee ninkii ku dhashay magaaladii uu ku dhashay cabdikariin sheekh muuse in laga dhiibo oo loo dhiibo, ma taqaanaa xabashida etoobiya gumaysiga in loo dhiibo ayaa timid. inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, wax la sheegaa ma harin. tani waa adduunye gadoon, waa adduunye nuuc kale ah oo laga sheekay karin. cabdikariin sheekh muuse oo la dhiibo maxaa xiga? waxaa xiga in xildhibaanada soomaaliya la dhiibo, kii etoobiya soo dalbato, in ganacsada la dhiibo. qof kastaw adiga qofaa u naxariisan, naftaada u nax. waxaa soo socda maanta waxaa weeye oo la hubo in qofkii etoobiya ay maagto loo dhiibi doono, waayo wadda furanta weeye. baarlamaanka soomaaliya waxaa laga doonayaa inay deg deg isugu yimaadaan in arrinta baarlamaanka la horkeen looga yara madaxweynaha. waxaa laga doonayaa aqalka sare ninkii wadaniyaa nahnasuu keen sheegay ee dalka waa la haystaa lahaa ee guddoomiyaha aqalka sare cabdixaashi cabdullaahi yow ku aaway war ku aaway war ku aaway warshale waxaad lahayd halkan waana la haystaa, dalka waa la haystaa. maanta guddoomiyaha aqalka saraa tahay, go'aan kastaa gaari kartaa. deg deg ugu yeer Farmaajo, deg deg ugu yeer Qayre, kulli ugu yeer go'aan ka soo saara aqalka sare sanadaradii dhamatelayow. arrintu maanta meel xun bay maraysaa. maanta maalin ay ka elxuntaha male, dadkii soomaalida xala ma seexan, habeen hore ma seexan. dadkii waa oynayaan, waa la baaba'ay oo waa la calxumaaday oo dhiibista la dhiibay cabdikariin sheekh muuse waxay la mid tahay iyadoo qarnimada soomaali dhan la dhiibay oo la wareejiyey la mid tahay. waay fahamteen telefoonka soo dhex galay, taasay la mid tahay. wiil jooga gaalkacyo oo aanan $50 haysan oo bishii $150 qaata mushaar ayaa xabashida wuxuu ka diiday $500,000 iyo 4 baabuur oo waaradyo ah oo rasaasa. bal soomaaliyay arkay ceebtaas. markaasuu maxamed cabdullaahi Farmaajo xabashidii ka qaatay oo nin soomaaliya u dhiibay, war waxaasi ma furinima? war waxaasi ma iman la'aana? ma wax la maqlaa? wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa idin dhaarnayaa magac ilaahay. magac ilaahay baan ku dhaarnayaa, ilaahay nafteyda abuuray, magaciisaan ku dhaarnayaa. waxa aynu ku joogno soomaaliya maanta oo dadku ay ku nabad qabaan waa dhiigga wiilasha onlaf. waxa aynu ku joogno waa dhiigga wiilasha onlaf. wallaahi haddii aysan onlaf jiri lahayn, inaan jigjiga af soomaali lagu dhigeen, inaysan jigjiga soomaali ku noolaateen, wallaahi haddii aysan ahaa lahayn qofka soomaaliga ah inuu si xaquuq u yeesho dhulka ay gumaystaan, haddaysan joogi lahayn, wallaahi inaana webiga shabeelle biyihiisa inaan la cabeen bilo hore goosan lahaayeen. waxaana looga baqay oo shidaalka loo soo saari la'yahay oo etoobiya soomaaliya uga baqaysa waxaa weeye wiilashaas armaalida ku hubeeyaa. wiilashaas armay soomaali la joogtaa, shalay nasiib darray ahayd. nasiib darradu waxay ahayd shalay in maamul goboleedyadii ay dadkii soomaaliyeed ee mujaahidiinta ahaa ee gobonimo doonka ay afduubayeen. war maanta qof ku nool Muqdishow, war qof maanta dalkiisu ku noolow, jiif kuuma yaallo, hurdo kuuma yaallo. waxa weeye maanta waxa weeye isha weerow walaalaadan ku quusanay cabdikariin sheekh muuse la dhiibay. in la ii dhiibay etoobiya wax kuma aha in qof kastoo muwaadin loo dhiibo. war xildhibaanada waxaan leh fadhiga ka kaca. waxa weeye maanta waan ognahay sakariye iyo 57 xildhibaan bay balansanayeen Farmaajo oo ku yidhi ninkii laydin geynaa wixii been bay noqdeen. habeen dhowd sanadradii iyo xildhibaanadii ogaadeen odayaashii balansanaayeen wuxuu ku yidhi waa laydin geynaa, been bay noqotay, waa caddaatay inuu ninkii dhiibay, qof kasta wuu xaqiiqsaday. war waa maalin madow. waxa weeye bil walba saacad walba arrinta cabdikariin sheekh muuse aan u soo baxno. arrintaa haddii maanta aan kaga guulaysano oo ninkaas la soo celiyo oo aynu nimankan ku qasabno ama xilkooda ay ku waayaan ama aan maxkamad la tiigsanno, waa la guulaysanayaa. qofka soomaaliga ahna xaquuq buu yeelanayaa. cabdikariin sheekh muuse etoobiyan ma ahayn, weligii baasaboor etoobiya ma qaadan, weligii dhul etoobiya ma tegin. ma taqaana waxa uu ahaa wiil ku dhashay Muqdisho, wuxuu ahaa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed, wuxuu ahaa saraakiishii dagaalka ba'an la gashay etoobiya 77, wuxuu ahaa nin aaminsan soomaalinimada iyo dhul soomaaliyeed. waa nasiib darro
in maanta ninka sheeganaya wadaniga ninka madaxweynaha loo doortay ninkaad u oyseen oo haradkiinii halyeygiinii soomaaliyeed Itoobiya u dhiibay. Arrintaana qof kastaba wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa magac ilaahay waa ku soo geli. Qof kasta oo Soomaaliya qusaysa, qof kasta oo Soomaaliya qusaysa muxuu ku xadgudbay farmaajo, wuxuu ku xadgudbay sharciyada caalamiga ah ama ha ahaado international mataqaana confessionka ama Geneva confessionka ha ahaado ama ka United Nations meel kasta ha ahaatee sharci kasta oo qodob kasta oo sharciya ayuu ninka ku xadgudbay. In qof muwaadin ah oo Soomaaliya cadow loo dhiibo waxaa xadgudubkii ugu weynaa, waa waxaana taariikhda ka dhicin Soomaaliya aana ka dhici weyn. Madaxweyne Soomaaliyeed, kuwiil Soomaaliyeed ama halgeeyay Soomaaliyeed oo cadow u dhiibo waa waxaan dhicin, waa waxaan baahi loo qabin, waa waxaan la qiil loo samayn karin. Waxaynu eegaynaa taas oon uga tegayaa waxay ka sameeyaan xildhibaanadu, waxay ka sameeyaan senataradu, waxaan uga tegayaa shacabka Soomaaliya waxay ka sameeyaan. Haddaba haddaan nahay qurbo joogti maxaa noogala baahan yahay? Waxaa noogala baahan yahay wixii ka bilaabatay berito, inaanu lacag iska aruurino, inaan looyar u qabanno Cabdikariin, in mataqaanaa farmaajo bufaalo lagu maxkamadeeyo, in ra-iisul wasaaraha ee mataqaanaa Xasan Cali Qeyre lagu maxkamadeeyo Yurub oo maxkamad Yurub looga yeero, in Sanbaluulshe la maxkamadeeyo, in cid kastoo kiiska ku lugleh la maxkamadeeyo ayaa noogala baahan yahay. Dadka gudaha ku jira maxaa looga baahan yahay? Inay banaanbaxyo salmiya dhigaan, inay isu soo baxaan. Waxaa weeye waxaan maqlayay marka la dhiibayo Cabdikariin waxaa goobjoog ahaa wadaadkii la Sheekh Nuur Baaruud oo afayeenka culimada sheegta, waa yaab adoo nin reer warfaaya in mataqaanaa meeshaa fadhidid, in mataqaanaa maanta oo culimo sheeganayo oo Itoobiya intay ku xirtay aad ogeyd iyo dagaalkii aad la gashay inaad maanta ogolaato in hortaada Cabdikariin Sheekh Muuse lagu wado oo Itoobiya loo gacangeliyo, waa yaab inaad tidhaahdo mataqaanaa ciidan ayaan dhaqaale u aruurinayaa adigoo ninkii geesiga halyeyga hortaada lagu watay baaruudo. Waxaan ku leenahay si degdeg soo casil, si degdeg arrintooga hadal. Waxaan leenahay culimada Soomaaliyeeday ka hadla, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedoo arrintan ka soo hadla. Maantay jaanis jirtaa, maanta jaanis jira waa maanta weeye. Waxaan leeyahay maanta ninkii Alla afduubtay Israa'i ummadda Soomaaliyeed ayuu dhalin doonaa. Dadka jooga gudaha Soomaaliya waxaan leeyahay soo banaanbaxa, isu soo baxa, dareenkiina muujiya. Qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay hadda soo gal live, ka soo hadal Cabdee, codkaada ugu hiili, dhaqaalahaaga ugu hiili, ninkaa Soomaaliyeed ee gobonimadoonka ahaa ee cadowga loo gacangeliyey waa yahay. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha galmudug abtigay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaaf waxaan leeyahay hal kelmad Xaafu, waxaan ku leeyahay Ilaahay deeq waa ku siiyey, dadna waa ku siiyey, darajana waa ku siiyey, saddexdiba waa haystaa, Ilaahay ka baq. Waxaan ku leeyahay degdeg xilka uga qaad ninkii la taar dhuleed ee wasiirka amniga ku ah. Ninkaasi waa jaajuus xabashi weeye. Wixii uu ku hadla ku ciqaab, waxaan leeyahay degdeg xilka uga qaad. Haddaad ka qaadi weysid, waxaan u qaadanaynaa inaad dagaalka iyo waxa uu wado iyo gumaysiga u shaqaynayo aad adigan raalli ka tahay oo aad la safan tahay. Annaguna dad baan nahay, waad sidoonna taar dhuleed mid baan leeyahay. Taar dhuleeda waxaan ku leeyahay waxaad u shaqaysay gumaysiga muddo dheer. Taar dhuleeda waxaan ku leeyahay laba nin baa nooga kaa maqan ood gurucel ka dhoofisay iyagoo xanuunsan ood xabashida u dhiibtay, ma hilmaamin, waxaan lahayn jaanis kala raadiya. Laakiin hadda bareertahay dagaalkaaga waa cadaysatay, taar dhuleeda inaad tahay jaajuus Itoobiya waa cadaysatay. Annaguna dad baan nahay, gobolkan kula degnaa, kuwaad magacooda sheeganaysaan nahay, waadna filo doontaa, waana soo soconnaa. Tii uu Ilaahay intuu na gaasiiyo iyo Ilaahay wuxuu na garansiiyo iyo waxay awoodeena dhammaataba waa ka jawaabaynaa arrintaas aad samaysay. Gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug xabashi nala joogi mayso iyo qof u shaqeeya insha Allahu tacaala. Waxaa arrintaa ka jawaabaya dhalinyarada daljoog iyo doojoogba waa ka jawaabayaan. Waxaanu mahadcelinayaa wiilashii nabasugidda ahaa ee gaalka ayaa kasoo dhoofiyey ee sida wanaagsan noo ixtiraamay ayaan u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay mahadsantihiin, waa laydin abaal marinayaa. Cabdikariin haddii Itoobiyaan loo dhiibo micnaheedu maaha in laydin iloobay, waxa weeye abaalmarin baa leedihiin. Waa ogna sabo halganteen, waa ognaha maalin iyo habeen dagaalkeedu kula jiraan amxaarada arrintaas colaadda ay ka qabaan, waa ognahay. Waa laydinka abaalmarinayaa halgankaad gasheen. Waxaan leenahay gobolku haydin ahaado gobol qof kastoo Soomaaliya si xor ugu noolaan karo, gobol qof kastoo Soomaaliya
uu suxur ugu ahaan karo. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed gaar ahaan inta taageersan oo walif fariin baan faraya. Maalowta waxaan arkay oo aan daawanayay xaflad ka dhacaysa Mareykanka Minnesota gabadh baa waxay tiri kubilla midnimo qaran la baxay ayaa dad fiicana. Istaqfurullah dhahaan lahay gabadhaas. Magacay sheegi may waa gabadh aan jeclahay waxaan leh istaqfurullah dheh. Midnimo maaha kuwaasi waa dad nolosha ka dhacay waa dad cadowga u shaqeeya. Waxa weeye Soomaalida qirjaba looma baahna waa inaan hubisaan qofka codkiina aad mataqaana ku taageeraysaan. Kuwaasi mar dambe yaan la soo hadal qaadin. Kuwaasi waa dad cuqadaysan. Waxa weeye midnimo qaran kama shaqayn karin ilmihiisa laga qaatay oo alkuristaha oo darogada caba. Waxaan leeyahay midnimo qaran kama shaqayn karo qof qabyaaladii lootay midnimo qaran kama shaqayn karo. Kuwaasi waa kuwa yiri xasuuqi bariri dad aan dagaalka xoog ku heystayaal dhameeyay kuwa yiri weey. Hiba Nuur waxaan leeyahay fanaanad qaranata kuwaasi yaa laga maqal. Fanaanad qaran baa tahay waa lagu jecel yahay. Kuwaas magacooda yaa laga maqal. Kuwa yiri mataqaanaa shabeellada hoose mataqaan dadka degan waa kuwa soo duulay in la duqeeyo way ahayd looma tacsii karo ku khudbeeyey ee sheeganaya inay ururkaas madax ka yihiin yaan laga maqal. Oo laf waxaan leeyahay qabiil maaha. Qadiidda qabiil maaha. Qadiiddu waa Soomaalnimo. Laba islaamiyo stress haysto oo qabiilka daaradka u dhashay iyo laba reer daamiyo hore Hargeysa ah oo mataqaana waxay wadaan oo cuqdaysan wax qarnimada Soomaali waxa kama qaban karto. Oo kuwa cadowga u shaqeeya waa kuwa farmaajada lacagtu aruuriya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed qof kasta oo caawo hayga harto qof kasta oo caawo hayga harto Maxamed Cabdullaahi farmaajo waa wadani hayga harto. Qofkii ugu heelinaya qabiil waxaan leeyahay waa ku furanta. Qabyaal qof ugu heelinaya way ku furanta waxaad ka heshaa leedahay. Laakiin layma qiyaami doono Maxamed Cabdullaahi farmaajo horeyna anigu waan maalinta waxaan gartay. Waxa soo socda qofkaan arag waxa joogana ma arko. Waxa weeye waxa jooga qofkaan arag waxa soo socda ma arko. Waxa weeye maalintii uu ninka la dhahay damuu maay ka dhigta la taliyaha amniga oo ahaa ninkii xogaynta uu ahaa Gabre oo siyaad ka dhigtay mataqaanaa madaxa Bartikoolka ayaan ogaaday waxa soo socda inuu ninka Ethiopian yahay ogaaday. Maalintii uu Fahad Yaasin ka dhigay agaasimaha madaxtooyada oo jaajuus Ethiopia oo Cabdulaasan Bolooshina ka dhigay taliyaha sirdoonka ee Nabasugida ayaan ogaaday oon xaqiiqsaday in dhulkan dhul amxaaro u noqon doono iyo in nimankan ay amxaaro u shaqeeyaan. Waa qayliye, waa qayliye, waa qayliye. Ninkan waxa weeye waa nin u nugul musuqmaasuqa. Ninkan waa nin gumaysiga jecel oo jaajuus u ah gaalada iyo amxaarada. Ninkan waa nin qabyaalad dilootay. Afar, ninkan waa nin xanuunsan oo maskixiyan aan caafimaad qabin. Afarta arrimoodu meel ay qoran waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Afartaaba qof kasta oo Soomaali laab tahay geliyo. War way iska soo dhamaatay wixii. Wixii. Beenti la taxay iyo sidaan. Shaali maxaad arkaysteen walaalayaal? Ayadoo meydkii 10 qof ee berri lagu xasuuqay ee uu tacsida kala laabtay. Madaxweynihii ugu horreeyay tacsida laabtana wuu noqday. Dad tacsi soo qoran la laabtay. Ee uu tacsida kala laabtay ayagoo filinta jeelka noogu jiraan oo meydkii aan la aasin. Shalay soo toko kubad ku dil ciyaaray. Hadalkaasi ma fahmi weysan oo jaajaasiya. In maalintu la soo qabtay Cabdikariin Sheekh Muuse ilaa maanta isagoo mataqaan Ethiopia u dhiibay oo shalay kubad ciyaaro. Isagoon ka hadlin hal maalin oo qura oo shacabka kala hadlin inuu shalay kubad liido ku ciyaaro. Soo jaajaas maaha. Ninkii waa dhiibay yaa wax iga qaadi kara soo maaha. Waa laayay dadkii bariiree yaa wax iga qaadi kara soo maaha. Waa jaajaas runtaa laga hadlayaa. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi Soomaaliya waxaan leeyahay waxaad barateen beenbeen iyo huuhaa iyo qiyaali shacab xun idinka ah. Haddaana qaawin lagu wada hadlin oo idoo fari murxa aan lagu wada hadlin oo runta laysu sheegin oodan qabyaaladda iyo cusurnimada indilootay aad ugu tacabtumaysaan farmaajada joojinina yaa wallaahi wa billaahi maalinna maanta ahayn ayaad dhihi doontaan waxa maanta bi'isaan biri hawsha laayina. Maalinna maanta inaad shalaayta imaad doontaan waxba la qaban karin. Maanta wax la qaban karaa walaalayaal. Maanta ayaa wax la qaban karaa. Fadlan soo kaca oo mataqaana u soo istaaga inaynu maxkamad geyno lacag iska aruurino lawyer uu qorninkaani waa nin Maraykanka sharciga Maraykanka qabto
ninka la yaqayre waa nin Yurubiyaana sharciga Yuruba qabto kulligood baasaboorre waa wataan wasiirka amniga baasaboor Swedish uu wataa waa la dacweyn karaa wax weyn ma aha waxa maxkamadda lagu yiraa waa muwaadin xasaaradna ma laha maraykan xasaaradku ma laha farmaajo qayr Yurub xasaaradku ma laha waa la dacweyn karaa waxa uu falo iyo tacadiga uu geysto in person shakhsiyi wuxuu geysto macnaheedu ma aha in lagu dacweyn karin war Soomaaliye maanta soo kaca maanta jarista ma soo kac qiyaan iska dhaafa haddii iga diidan kulli taba kurdish bay noqdoona kurdish bay noqdoona falastiiniyiin aan lahayn noqdoona ya ma soo kac waa idku soo laabanaya haddan soo galiya barnaamij kale waxa weeye badi Soomaali daacwada waa laga laabtay lawyerkii aan noogu doona ma taqaanaa Muno Sharmaan la hadl doona engineer Saalax la hadl doona kiiskaas aan kaga waramaya Axmed Cali Daar xilkiya laga qaadaya badda kiiska badda awgeed nabadgelyo oo soo laabayna qayb kale ka dhigayaa tan